إن كبدن لابا بقول يكنتن عرضي سوامالي أو بدن أياك قلن جبيه دكسيغ فوكس لين إن أكاديمي وا إسكول هو سدحة أو أيا أساسين أقويهن سوامالي آه لباتن سنة كهر إسكول كا يا قعنتكو هيا عرضي غاري سكون عرضي إسكول كان أيا وحا ركتا إن تبدن عرضي دا سوامالي دا إيه مغالا دا تاني كواس أو واردين تو أي كلحيين إسكول لابدن أودن كدقن كا عرورتو دا إيكلا بغين أردادا كباح داي فوكس لينين أكاديمي وحي كمي ديهين أردادا أغوص الرئيسي كالمها واناكسان كغلا دوكسيا دا قبل كاني وحانا قاتا چاما عدها إيا كلية داها أغو واناكسان كواسو دمانات قادا وح براشادا سند لها آه مدادا حفلة داقلن جبنتو أي سعوتي وحا كسو قيب غلي واردين أصحاب يوليبا قيبها بلشادا كواسو تاقيري أردادا قلن جبيني سي I would say try your best to get along with teachers because that really does help you build relationships you need to achieve success throughout high school. Same thing goes with counselors. Most importantly, surround yourself with individuals who will help you grow as a person since their influence will either have a negative or positive impact. This school year has been amazing, full of so many fun and exciting events from the Poetry Slam to the Spelling Bee to Washington, D.C. We experienced it all. But now as we bid farewell to Focus and prepare for the next chapter of our journey. Waxaa jirta arday aan maalin qura arday aad u tira badan oo aan iskuulka ka maqnaanin oo ka baaqan waxaa jira arday marka la barbar dhigo bartamaha oo haayo heerka koobaad ka galay sanadkan Foxland Academy marka aniga oo xubin ka ah gudiga maamulka sharaf weyn bay ahayd inaan qayb ka ahaado runtii waxa maanta farxadii ah inaan ka soo qayb galo qalin jibinta ama graduation-ka iskuulka Foxland Academy Columbus, Ohio oo maanta ay ku qalin jibinayaan halkan ardayda 8th grade ka dhameystay iskuulka Focus oo runtii 18 sano jirsaday muxuu ahaa iskuul Soomaaliyeed ardayda dhigata ay 900kiiba 99 ay Soomaali tahay waxaa ilaahay maadiisa maanta in aan 17 sano kadib in uu taagan yahay waxaan la wixii iskuul u baahnaa in Focus uu taagan yahay oo loo aan u dhameystirnay wax walba u baahnaa garoonkana ugu dambeeyay inkastoo waqtigu u qaadatay waxaa ilaahay mahadiis in maanta garoonkiina uu noo dhameystirin yahay oo aad arkaysaa xafladda lagu qabtay maalintaanu bilaabaynay iskuulkan 17 sano ka hor 2007kii iyo maanta different wax badan baa u dhexeeya annaga marka insha Allah waalid ahaan waxaa nala gudboon caruurteena subax waliba halkee u dirnaa maxay soo bartaan dhaqankoogu sidoo yahay marka waalidka Soomaaliyeed waxa la rabaa inuu dhowrkaas erayo aad ugu fikira cunugaaga subax waliba halkee u dirtaa ma meel kalsooni badan aad ku qabtaa u dirtaa oo waxbarashadiisa iyo tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa aad ku kalsoon tahay mise waxa u dirtaa meel aadan ogeyn wuxuu kala soo kulmi doonaa marka iskuulkeena waxaa la dhisay ilaa iyo muddo hadda 20 sano laga joogo every year-na waxqabadka carru iskuulkeena uu bulshada u qabto ama waxbarashadooda ha noqoto ama attendance ha noqoto ama participation-ka iskuulkeena uu ka qayb galo activities-ka muhiimka ah ee bulshadeena lagu tabantaabinayo ama lagu dhowrayo iskuulkeena Oh, my name is Renee Jefferson. I am the principal of the middle school here. I have worked here for 10 years, and I gotta say something. We are standing in history right now. We are standing in a dream right now. We are in the Imam Muhammad Adams Center, and I am so happy. He was a dear friend of mine, and what a way to honor his life. But then to have our 8th grade and kindergarten celebration graduation here in this space. I'm so overjoyed and I cannot wait to see where Focus goes. Deqsona warbaahinta qaranka Columbus Ohio.